kusoo dhawaada warka subaxnimo calaamisada media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarkoon beelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi madaxweyne farmaajo xilalka ka qaaday ku-xigeenada gobolka banaadir magacaabayna kuwa cusub islamarkaasina muddo dheer kadib cali yare cali ayaa uu u magacaabay xil sare islamarkaasina waa ninkii baraha bulshada ugu ololeyn jiray madaxweyne farmaajo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka banaadir isaga oo xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada maamulka isaga oo magacaabay kuwa cusubne madaxweynaha ayaa u magacaabay cabduqaadir maxamed maxamuud guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir ahna ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada muqdisho xilkan ayaa waxaa laga qaaday axmed xasan iimaan oo muddo yar hayay madaxweynaha ayaa cali cabdi wardheere u magacaabay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda xilkaasi ayaa waxaa laga qaaday maxamed cabdullaahi maxamed madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale u magacaabay faarax cabdi diini guddoomiye ku-xigeenka golaha guud ee gobolka banaadir isagoo xilka ka qaaday cumar cali cabdi madaxweynaha ayaa dhanka kale u magacaabay xiirey axmed rooble loo magacaabay xoghayaha guud ee gobolka banaadir waxaana xilkaasi laga qaaday cumar cabdirasaaq oo ahaan jiray xoghayihii gaarka ahaa ee ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre madaxweynaha ayaa ku adkeeyey dhammaan mas-uuliyiinta u magacaabay in ay deg deg u hirgeliyaan qorshaha horumarineed ee laga sugayo uguna adeegaan shacabka soomaaliyeed ee gobolka banaadir si daacadnimo iyo wadaniyad leh wuxuuna ku ammaanay guddoomiyaashii hore ee xilalka soo hayay waqtiga ay u hureen u adeegidda shacabkooda iyo dalkooda ayuu yidhi dhinaca kale cali yare cali oo sannado badan kadib xil culus ka helay madaxweyne farmaajo muddo dheer u ololeynayay in muddo ah ayuu ahaa mid xoog iyo xeelad ku taageerayay qalad iyo sax madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana cali yare cali ugu dambeyntii helay xil culus digreetadii lagu magacaabay cali yare ayaa ahayd middii ka soo baxday xafiiska filla soomaaliya oo laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir cali cabdi wardheere oo loo yaqaano cali jeeb ku jira ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweyne farmaajo islamarkaasina baraha bulshada ku taageeri jiray ololihiisana si weyn u abaabuli jiray gawaarida iyo bannaanbaxyada waxaa booskaasi hore ugu magacaawnaa maxamed cabdullaahi tuulax iyada oo in muddo ay xilka uu sugayay in lagu abaamariyo islamarkaasina xilli laba bil u harsan tahay madaxweyne farmaajo ayaa lagu abaalmariyey xilligii dowladdii xasan sheekh maxamuud cali yare cali waxa uu ahaa mucaarad oo xitaa loo xiray inuu dowladda markaasi jirtay qoraallo ku dhaliili jiray islamarkaasina markiida madaxweyne farmaajo si indhala-aana u taageeri jiray qalad iyo saxba waa uu ku taageeri jiray madaxweyne farmaajo ugu dambeyntiina dadka soomaaliyeed ayaa waxa ay u bixiyeen cali jeeb ku jire dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey hindisa sharciyeedkii cusub mudaniyaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha soomaaliyeed waxaana sharcigaasi u codeeyey 139 mudane waxaana diiday laba waxaa ka aamusay hal sidaasi ayuuna ku ansaxay sidoo kale xildhibaanada ayaa loo qaybiyey hindisa sharciyeedyada kale ah kow sharciga xubnaha adeega garsoorka laba sharciga xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa saddex hindisa sharciyeedka hay-adaha dhiiragelinta maalgashiga soomaaliyeed afar akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda maalgashiga iyo maalgashatada shan qaybinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedkii hay-adaha aan dowliga ahayn kulanka ayaa waxaa si guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad cabdiweli sheekh ibraahim muude iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad mahad cabdalla cawad isla markaasina halkaasi wax walba lagu ansixiyey xog xasaasiya fahad yaasiin oo la sheegay in farsamadii axmed godane uu hadda ku shaqeeyo hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa mar kale si kulul u weeraray taliyaha nisa fahad yaasiin xaaji daahir isagoo ku eedeeyey inuu doonayo inuu u dhaqmo sidii hogaamiyihii al-shabaab ee la dilay axmed godane islamarkaasina malaayiin soomaaliya halakeeyey qoraal uu bartiisa facebooka soo dhigay siyaasiga ayaa ahaa sida tan haddii aad guddiga doorashada ka mid noqonayso waa in xarunta nisa lagaa soo hubiyaa sidoo kale haddii aad xildhibaan doonayso waa in cidda damiinka ka ahay aad nisa geysaa si loo soo hubiyo lacagta qadar ee xildhibaanka la siinayo waxay taallaa xarunta nisa uu ka taliyo fahad yaasiin dalka aafadiisa waxay ku soo ururtay xarunta nisa iyo ninka ka taliya hadda ka hor ayaa laga sheegay taliyaha nisa inuu yidhi dadkani iyo deegaankani koonfureed axmed godane baa waa qabsadee maxaa aniga ii diidaya inta nisa xaalkeedu sidaa yahay dalku xasiloon ma leh ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame isla markaasina ku eedeeyey inuu u dhaqmayo fahad yaasiin sidii axmed godane maadaama hadda ka hor fahad yaasiin uu yidhi
koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay u xureysan tahay hoggaamiyihii hore Al-Shabaab Axmed Gudane anigana maxaa ii diiday inaan xureysto inta nisa aan haysto musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa aad u dhaliilay siyaasadda hoggaamineed ee Fahad Yaasin iyo Farmaajo isla markaasina mucaaradkii ugu xoogganaa abid ayaa wajahaya filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee filla Soomaaliya ayaa iminka doonaysa inay isdifaacdo isla markaasina mucaaradka ayagoo qaylinaya waxa ay doonayaan in guddigani sidaan u shaqeeyo haddaba mucaaradka maxaa la gudboon laba mid ayaa la gudbeen in ay kala jabaan qaarna ay taageeraan sidaasi xalal ay ku noqoto doorashada iyo inay midoobaan isla markaasina kasoo horjeestaan beesha caalamkana mar haddii mucaaradka ugu sarreeya dalka ay kasoo qaybgeli waayaan doorashada waxaa dhacaysa in beesha caalamka ay yidhaahdaan ayagana doorashadaasi ma jirto amaba mucaaradka ay ayagana guddi doorasho magacaawdaan isla markaasina ka dhan ahay madaxweyne Farmaajo ay ayagana ku dhawaaqaan dhinaca kale guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay guddi bilaabaya baaritaan cusub guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddi gaar ah u xil saaray saameynta ka dhalatay cudurka safmareenka ah ee caabuqa 19 oo horey ugu dilaacay dalka Soomaaliya guddigani oo ka kooban ilaa 9 xildhibaan ayaa waxaa looga fadhiyaa inay baaris ku sameeyaan dhibaatada ka dhalatay xanuunka iyo sida loo maareeyay dhaqaalihii loogu talagalay in lagu xakameeyo cudurkani oo qaar la sheegay in la musuqmaasuqay sidoo kale guddigani ayaa qiimeyn doona in si siman adeegyada caafimaad loo gaarsiiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee uu saameeyey cudurkani qoraalka ka soo baxay xafiiska Mursal ayaa waxaa sidoo kale lagu shaaciyay in guddiga laga sugayo warbixin dhab ah oo ku aadan saameynta caabuqa 19 ee Soomaaliya dhowaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhageystay warbixin ku aadan xaaladda caabuqa 19 iyo tallaabada ka hortagga ahi ee la qaaday si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u xirxirtay mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo lagu eedeeyay inay musuqmaasuqeen gargaarka caabuqa 19 dhinaca kale guddoomiyaha baarlamaanka Hir Shabeelle oo arrin lama filaan ahay ballanqaaday guddoomiyaha baarlamaanka Hir Shabeelle mudane Cabdi Xakiim Luqmaan ayaa ballanqaaday in xukuumadda hadda loo dhisay maamulkaasi ay muddo 4 sano ahay wada shaqayn doonaan guddoomiyaha wuxuu sheegay inay 4 sano ee soo socota ku wada shaqayn doonaan si qabsami la'aan ahi xasilooni iyo mooshin la'aan ahi ay ku dhammaan doonto sidoo kale wuxuu bulshada rayidka ahi uga mahad celiyey sidii ay qayb weyn uga qaateen in la sugo amniga goobaha doorashada iyadoo lagu jiro xilli xasaasi ah wuxuuna carabka ku adkeeyey in Hir Shabeelle ay geli doonto marxalad cusub isagoo bulshada reer Hir Shabeelle la dardaarmay wuxuu sheegay inaysan wada shaqaynta ku ekaanin maalmihii doorashada oo ay sii wadaan si loo gaaro guul kale oo wax ku ool ahi guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sidoo kale sheegay in doorashada yahay inay maamulka ka dhigaan mid ka duwan sidii hore isla markaasina ay sameeyaan wada shaqayn buuxda oo dhex marta dadka ay talada ka dhexayso iyo bulshada si loo gaaro hiigsigooda ahi in lagu wada noolaado xasilooni iyo amni ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hir Shabeelle.